waxaan waxba garanaynin baa gacantooda la ku sababay waxaan rabaa horto inaan u jeediyo baaqaas inaad gacanta dadkay ku dhacday ee reegaaris ahaa ama ha dhaleen ama ha la dhasheen ama ha u dhowaadeen in ilaahay sabir iyo iimaan siiyo baaqa kaleen jeedinaya waxaa weeye kumade hadduu wax ku dhaco uusan isu naxaynin mashaakil beene baaqba waan samir allah na siiyo waxba ma tarayso waxaan kumada u soo jeedinayaa in laysugu tago gaaris meesha wax ka dhaceen kilalku inuu yimaado kismaayo inay tagto wasiiradii waa imaqli salaadiintii oo in caliskor u weynyahay waa imaqli aniga laftaydu ma yaraysto oo war maxamuud suldaan inaa la yidhaahdaa waxaan rabaa meesha in laga qayb galo la tago oo dadka ilaah u samir idin sidii dadka ilaaha wejigooda ay geeyaan oo guryaha laga dhintay aan tagnoon gabdhaha madaxa u salaxno oon ka samaysiino dadkoon dhibka la qaybsanno intaa waa in aniga ii gaar ahoon qabo waxaan rabaa inaan idhaahdo ilaahay baan ka baryayaa inuu niyada inoo dejiyo ilaahay baan ka bary waxaad ogtihiin waxaad ogtihiin magaca kumade waxa laga qabaad ogtihiin nimanka aan ku dhaaranayo inayn carruurta laynin inay reerka ka mid yihiin baa laga yaabaa oo inala degi jireen ama gabdhaba ay dhareen ama inaga qabaabo waa xaqiiqo wey nimanka waxaa sameeyey in la laayo oo anugu laga arsado ma qabe in ha ceeboobeene la daayo dadka la tusaan rabaa o la yidhi kuwaa nimanka carruurta waagi laayay waxaan qabaa anu inaa idhaahdo ilaahay baan weydiisanaynaa inuu samir jibriil ayna siiyo waxaan soo dhoweynayaa oon rabaa inaan dadka u sheego kililkana in naga yimaada kismaayana in laga tago gaaris laysugu tago waa wasiir geelle iyo wasiir cali iyaguna way mahadsan yihiin mahad kadib inaa lilaahi wainaa ilaahay raajicuun waxaan halkan tacsi uga dareynaa dadka walaaladanada ee dhibaatadu ku dhacday waxa meeshaa ka dhacay wax beeshan dhaqankeeda ahaa ma ahayn waxaynu soo marreen horay u aragnay ma ahayn waa fidmo kulley dhacday dad baana ka shaqeeyey waxaan leenahay ilaahay samiriyey maalintii dhimatay ha inaga wada siiyo waalidiintii iyo hooyooyinkii iyo aabooyinkii ay ka baxeenna samir yimaan allah ka siiyo beesha kumada dhammaanteedna samir yimaan allah ka siiyo intaa anugu waxaan ku darayaa meeshan inay gacansheeyo ku jirto xaqiiqo waaye shaki ma le war wax garta halkaad gaadheen baa laga xun yahay midnimadiinaa laga xun yahay meesha ilaahay maanta ina gaadhsiiye baa laga xun yahay war walaalayaalow hawsha halkay maanta joogto ku afjara ku joojiya halkaa hawshaasi ayna dhaafin rabbi iyo rag bay leedahay wixii dhacay waa laga xaaltami waxaan idin leenahay walaalayaalow meesha hawsha ku joojiya aad iyo aad baad u mahadsan tihiin intaas baana hadalkii kusoo koobaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan waan salaamayaa salaadiinta kuumade halkaas ugu timid beesha kuumade ujeedka hadda maanta halkaa loo yimid ee fadhigaa lasugu imaaday innaa lilaahi waa innaa ilaahi waa raajicuun waa tacsiyadii tiyaraayada laheyd iyo dhibaatadii ka dhacday magaalada liyaada gaarisa xanuunkeedii baa dadka odayaashaas u keenay arrintaas waa arrin aad looga xumaado waa arrin maanta nin walba oo magaca kuumade meel walba uu joogay uu arkay waa mid uu ka nahay dhibaatada iyadee waxaan u malaynayaa haddee dadku waa ehel waa la wada dhashay haddii wax la kala tirsanahayn waxaa fiicnaan lahayd si wanaagsan oo ehelnimale qofkii wax ka tirsanahay inuu qofka kala weydiisto laakiin sida la sameeyey si fiican ma aha halla waan aaminsanahay hadda ka hor baa laba qolo oo kuumada ah ayaa wax isku qabsadeen labadii qolaha marka waxaa loo soo saaray guddi guddigii baa waxaa la yidhi kala bixiya labada qolashow nin walbaba sheegad buu hoosta ku wataa mar allah markuu fadhiisto kursiga ninba meelba meeshay ka xuntay buu sii taabtaa meelba meeshay ka xuntuu sii taabtaa subixda baa nin intuu ka dhex taagay war ma heshiinaysaane dad wada dhasho oo walaalay oo isu samray gogosha laisugu keeno saddex saaba lagu kala baxay afar berin waa la wada fadhiyey waxaan qabaa marka aniga dadka waa ehel waa la wada dhashay sida hadda la sameeyeyna si fiican ma aha magaca kuumadana waxaa dhemish baa la gaarsiiyey waxa la laayay waa ilmo yaro dhallinyaro ah waxaa lagu laayayna annaga ma garanayno sidaa darteed annagu waxaan rabi lahayn horta nin walba waxaa fiican in la hanuunjiyo dhibka ninka geystay oon laga gudin oon tiirka la saarin waxba ma hagaagahayaan maalin walba haddii wiil la dilo ama shan la dilo ama afar la dilo ol yahay meeqaa milyan baan kala qaadanaynay
وارتاد ضد كلا جينيسو إيه اللي منا معها ولا اللي منا معها ورني ورب بعلوشي سواء نقانا ولا جبوها ضد كأنا أنا لب دجال لما يا أمد كلا إلهي يا هلك كوضع هسافك كوضع هيس قويس أن كجني أنت هسوي مليون مجرو واحد دي بعثه أهر سيره وعيه إسكبانا جرنا هني ورب أنا شايفك كفرق قوتها أنا وحنا غبار أنت يدا وحلا جبدلو أنت وحلا جبدلو نك ولا الكا إيه الكا أديك كرات لشيء كم دي لهي لكن نك سو كرتته هوس تقول إسأك دلو أنا وحنا غبار برابش كا إسأك نين ورب أنا دي بعثه جيستي هدي له هلا رجع عيجا إن سيدا أنا كتيرك أنسكو سارنو تيرك الله سارو أنت لبارو لقبتو تيرك الله سارو سوتو مالو بين اللي جاهم مليون العجا مكتيس هبل مليون واي وعلى صارورين وريان لصارورين اللي نك ندي له هلا دلو سو شرع شرع الدين الإسلام كقبل واسطة يا ذا كوم الله رتها وكحو يهاي وأنا أردت عسير إن أنت اللي بعتدى إيه جادي لما أنت ما هذا الأذياشن والله قبى إن ماشى على تجو ده قبل حمد ماشى كجف كوم الله تسكت تجو وكبر هذانا واقبى وعلى الإيمان دونا كل يهد الرجاء وها أذياشي كليته وها ويا هذا كل وقت دبيو أنا إنت هسا كوسو جاب جبين لها سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مي نك دت كوحة كشقين هيا وريلاه كيابا دت كون الله بعتر ملة اسمع أرجله لا اسمع أركره كل مركي وروح لاي عب كقادين كل كذب تجينا عب عب كختمين وحنا لنا هاي سيد واس كشيء جاي جو أماك صوب حدونا مرنا كم لقمة في دورة وحمات ما شاكد عدد كيس مي وروحان نلاه نهدا لشلا هلا إلى ليو إيه اللي بده هلا إلى ليو أنت وحان كده رهيا بيشم بقابل واسك وشيء غي كده حد مطعي واحد قاعد طاع وانبض واحد قاعد طاع إنه إذن كوي إذن كوي شيء غي إنه أيها هو مال مكلة ترتان عند ما له نقولنا أيها قال وصو أيها قال وحلاج كمان دورا واحد قاعد طاع وانبض وحان إذن ودنا وانبض مانتين سيجارة وحان إذن لا نهاي لا رب ولا رو لا رب يا رب ولا رو من أيقبا أن الرجال كاهن سقوس الدولات كل أحد متين ليدين ما تشيدين مرد على ليدين تشيدين وحاتين دت ككوم هذا هذين هيات كم بتين وحات كم بتين دت ككوم هذا كلا كمان هي عراد ما شاسو يد كنا ملا أيقونا واتد وضد الشيء دون كون دلنا الشيء بتين هذه عاد بعد ما هتسين تين اختيار تمشي فرد على وقت تجاه يا وحي علي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.